halkan waxaan u nimi inaynu oladan halkan lagu qaybiyay arrimaha Soomaaliya dhaqaalaheeda, maadaama dowladdeena ay qaadacday in anagu aan pressure group aan ku sameyno si special arrangement kii hore lagu sameeyey aanu u campaign karayno. Waa Cali Khaliif Nowidos imanaya caawa, Professor Cali Khaliif Axmed Simcaan Samatar isnays lahaana soo raac, wuxuu baxay xaggii galbeedkii, laakiin waxaan jecelnahay inaanu isaguna u nala socdo arrintaas, inaan de heshiiskii la galay ee Soomaaliya Soomaaliya gashay 2013-kii ayad inaan la siyaasadeen wixii horumara ee qolka si wixii la qaadato tiimu baan u nimi inaanu ka raaridno hadda la yidhaaho adduunka.